magacan banfas sugeenta wuxuu kugu caan baxay sid magacaasi kugu baxay waxay ugu baahay tartankiin bandhiga fanka iyo sugeenta la odhan jiray way ayaa banfas la odhan jiray way kii naigeria la qabanayay africa africa way marka 2025 gabayaaya ayaanu kaga soo qayb galay muqdisho waana goorma markaa waa 1976 1976 kaasaan markaa kaalinta koowaad ayaan qaatay way gabagegii 2025 habwaan gabayadii ay keeneen markaa dabeeto banfas saasuu igu markaa waa bandhigii fanka ee soomaalida ee lasoo gaabiyey ayaa magacii banfas kugu baxay bismillaahi raxmaan raxiim gabaydan waxaa la yidhaha magaciisa galbi waxaana ku bilaabmayaa sidan mar baa geedi loo raray abaar geli habaas weyne mid halkuu ku rii degay mid kale deerta gelayaa ee kanuuncay la fuuqsaday mid kale dib u galshaystaaye ugalada gabadhi weeyaane nin kastaa miduu gaasira uu galab lahaa saaway niyadiisa ay gow ku tidhi guuladi waaye guurkeennu waa laba dariiq oo iskarab yaalle waa gabadh la qaadiya miday guurtii bixisaaye guurtidu miday bixinaysaa geedka loo tegiye garcadaawe maayshir waa gogolbigii siiye gedweyn taba gedweyn kale ayaa lagu horgeeyaaye qolabaanistay heeti wale gaafa hadashaaye oy niman ku geeraarayaan gabay ku sheegaane geelkagama joogsado ninkii caashaqeeb gale waayeel galaal dhowrayaan garab ku siinayne hadday lixijecladu gees tahay oo lays afkaran waayo ama gabadh ka weyn lagu xidhiya gaban horaan siiyey oo gabantu way doonan tahay geeska ku adkaysto ama xeerguyaal hore taxnaa loo gaftirinaayo garta lagu xabaasho halkaa la isgirgirin waayo inankii gamiin iyo xanuun laba girday mooye inantiina goob kale ayay geeda la qabtaaye kala gurashadoodiiyo faqay sheed ka garataaye marka uu waxgaradkii hadlo ay tala go-aan joogto inta gooni loo kala baxaa laysku xaadaaye garow sheeyo layskula noqdaa oo godob la baajaaye soomaali waa gibin ciddii dhaqanku gaadhaaye jacadiiyo gabaatiga markii laysku gacan qaado inankii guddoonsaday xil weyn guudka laga saariye waa gobiyo caadkeed inay gabadha hooyaane sodoodiina guubaabaday dumarka gaadhsiinne qoldaloolada laga jiraa gacadku taageeriye mara goodi dheer iyo xariir lagu gadaamaayo subageenna guunyada inin ugu galaalaane gadaal iyo hor baa laga maraa labada gooyoode gaban loo xambaarshaa oo waa lagu gardaajaaye gelbis iyo damaashaad aroos loog imaamadiye gujiye middii kale ayaan idin garwaaqsiinne gabadhii la qaadana haddaan idin garwaaqsiinne hadduu gunyo badan waayo u goosan kari waayo gidhlig iyo gamaanka oo la madan golaha keenaynin yaradku ka gabangaabsadaa geed fadhiisige kii oo faygamuurkii sitiya laba go oo maydhan dabadeed iskaafkaafaya oo ganafka taagaya gaashaanka iyo teerig iyo gamas intuu qaato geyiguu ka soo xulan miday gobodu saarayde ganaan iyo galduur iyo nugaal aradka gaaroodii gadhka seylac geeska afar iyo gaarisiya faafan haddii aan galbeed uga rogoon herar ku gaadhsiiyo gadilaa gadaanka ayuu gaadhka soo marinne haddii guuto loo wada degiyo jeesas kala gaar ah gabalka ma tagaayo dhulkuu galala faayaaye sidii gaadaweyn uu libax guura baxaleeye hadduu gaga bannaan kula kulmiya garangar hoosteeda wuxuu gacanta soo qabanayaa timagamaanleeye marka ay la garatay dharkiyo guran hubeediye gaagaabsibaa loo dusaa gaartin xaarada e gifta jaantabay dhowrayaan geelu yuu tidine geh hadduu idhaahu qufacay way gabanayaan miska giringirtiisi iyo harkay gudub u raacaane raadkooda gadayaan hadhow yaan la soo gurine kayn laba markii laga gudbay geedu kaba duusho wiilo orob ayaa la holladaa amase gooshaashe gelin reerka laga jiitaday socod galayaane keshigaa ninkii lagala tegay raadca wuu u geliye gooray noqoto deyn baa ku maqan waa se gudayaaye geli awuudeen g
geeda isku baxay wabiga gaafkooda garbada iyo xeeliga iyo xaaskacanka soo raacay jeertuna gadoodaysay guraysa raaskaaga wiil gees legaatama bixid gore hadaasa iyo goodir xarar leh gara nuugta iyo geriga dhaadheer bagoosan farowa doofaarab oo garab ka taaqaya qarandida kuculaynaysay gudugu rooraysa ganfaash iyo qodxaanyada dhidada gaar u fidhimaysay cufaashka gaban gaabsaday ee guladka buuraaya gurdanka iyo qoobkaba dhirtoo wada gariiraysa muruudiga dhex gaardaynaya iyo goosha iyo aarka shabeel giirle gunafaadhur waa harimcad guuxa iyo golli dacwo weer gaaban iyo dhidarka maamaysan guduudana casiyay gulufa iyo guuta amayaala maskur guurta good iyo aabees gulungulcayna iyo gadka xalaqa goodaadad iyo bahalo guuraaya ragka ilaansan haad soo gabiibi gaydhanka iyo boorka korkorkacayo guumaysta iyo salamad geesaasi xuur galluuban geedaha saroo guudka kaga joogta gocondhada iswada haysatiya micri gabaarayda guulaamo roob soo unkuday gelowgu ooyaayo gudoodigu la soo jeeraya go-iyo haydaare marka lala galbado way haween galangalcoobaanay ama kabuhu gooyaa oo ay socodka gaafshaane gaar gaafiyaan oy keliyaha gacanta saaraane gurmad qayladoon iyo kii oguluf ka yaabaya fulaha gariiro ilaa lagugu soo gaadhiyey geesiga si loogala hadhaa waa la soo guree haddii galowda warankaad ogeydhaanka lagu gooyo isna wuxuu galaaftaba rag wa iskarab dhigayaae isagoo gadaax filanaya iyo inuu ku guulaysto ma gabadee faadumo ayuu soo hadgeliyaaye gaaggaabuu ku haasaa uu yaa gaajayay tabanne googaaya cigal leh googaaya cadal leh tiyoogada la baadhaayo sheekooyin gaaggaabanba laysu gelayaaye inay gaarinimo leedihiyo garasho dheeraad ah geeltaasi hadalkuu u dhigi dibi la saaraaye tuqun baa ganoodeeyana waa iska garataaye inuu ku orirmaanan yahay iyo geesi hanan doona markaasay midun ugu goodaa labada geesoode oy godol ku keentaa hadhow ama gabnowdaaye gabal kale haddii reerihii lagu gayoon waayo oo uu la sii guda caweys qadow gabaahiira meel garabdhigluu seexiya kaasna ka hayaaye haddii gudguda roofeliya gabadhlaa aan qaadin guhiisuu isugu laabiyuu geeska uumiye gidda caawadaasoo dhan buu gamaha diidaaye hadda waxay gandoodaba markay gorada hayn weydo gelin dhexe sidii cawshaba yara gamaartaaye markuu soo guduuto warkii gees yar ka iftiimo yuu gacalo io toos yidhaa jeedhki waa gibine iyadoon iskuunkuwin bay diijin maradii sidii gool markay jimicsato ay gudub u soo eegto laba gobol dhexda u kala godu farax u guuxaaye gosha naaska yara muuqday buu yarahan guudaaye xishood baa gelaayo haddana gacanta laabaaye umar iyo galool iyo maraa xididalay gaaban ama kaynu gaarka u niqin miduu ka soo gooyo caday buu gasiin uga dhigaa galacda waagiye rabjacaylka waa u golongolaa kuna goldheerowye gaddaasay ku wada beegsadaan go-iyo laayaane goodan wuxuu la soo mara haraad gaajo iyo oonba sidii giir loo aad oo ilmaha laga unuun gooyey loo sida gondaalkii tiyoo dabagax laynaysa isna goro sidiisii haldhaa garabka taagaayo uu geesh malaykaad wado iyo gacan nabaadiino oy soo gardaadihin ayay guul ku soo hoyenne gaban loogu weelyeelay iyo gaban la maaneeyey meherkaa dabeed loo galaa lana gorfeeyaaye gadii xaawaleyday fashaadiye la badisaaye garcadaadiskaa meel habboon lagu gumeeyaaye saamihii guduudnaan jiriya kabadu waa gaare gambistaahiyo weyn baa aroos loo gimaamadiye googoos hariiryalado ah lagu giraamaaye gabladiiyo ciyaarta afrikada lagu garaacaaye toddobaad gadaasaan weglada loogu kala goyne marka gool cad lagu joogsado iyo wanantiga aad goostay garhka culimadaa loo gashaa xeedhiyo geedalehe gow ka siinin mawliidka way gebagabeeyaane guuleed ayaa looga tegi gacaladiisii oo guulahay loo barayaa ubad gargaaraaye sidii aarguyaal badan qabay oy gaaji kala goysay gaadada ka fuuloo barkada geeya miranaysa galalaati wa u ridi ninkii gaxsanaan jiraye galxoodiyo karuur baa u yaal gucayliskeedii hawgala si wacan hawshaba loo golleeyahay geeska waa la suubaanayaa gaatiree adage galka lagu cidhiiriyey midida xanafta goysaaye
إنها في رجلها كي طلع صو لقران مايو كلبس كما يقال كلبس يستغل الله ما قيبوضع أيه الله ما قيبوضع هاي كدية تغن كيني هرقور كيني هرقور أو ميجا كان حيقانا وحوي هو كلبس هو قيب في اللبعض وقور كي مقالة يستغنى بل تريستا كلبس واحد ده كي كلان قرب بقايا فيلم كي قوة قور ميجي إيه قور مقالة بي كان عاوصو قل المرتان قول حكينا ايه قبده اني لقوة انا يكرشا كينا عني كيد يقول هدي انتم بيقا قود كلاقا صارين وحي يرباك قونية مركي اللي سوقي ايه والد كا قردران ومركي قورو هانا قاطو قلنا ده حكا صوحلين وقونية لحصده عقلي يدي بي قلينيان قلين لوردالي اما قو قول عقيد نكي قوصن كريه اي قدن اي المالين تي ناس كو قامره اساقنا قديدا مركو قبن قدوه ايو قبلو لها ساوي ترميدو كقين وايو ما او قلين لو قوريو قرو يك ليلا اي مركو قير اي اقفردق ايو دو سو قيرتو قرو شي وايو عدل دا قارس كل الشورو قوان كو اسم نيدامي اي قبي كتوراني وليلة هذه آنو قلين قرأو لها الصوغة أما آنو قصر هذا لقم بعد لها قيدك كي يقو كالوفا انتو قولك الصوحة ذي ودن آنو قرنين أي الدنيو قيساي قدر يسعودك وحو سوقر بحماشو وشلنك ميل باسو قلو قدن تي آو قيدة وحو قارن ميل كتاقو أم إلا ساحضو لغو ميل أنك عالتشوقين gereeku xukun aanabo ee goor xun laga saaro maraakiibta goostiyo wuxuu meel gunda arufto gard iyo singapur wuxuu gaal naf kala moodo gaaji xaraab wuxuu ku maro samada guudkeeda gal xareeda iyo maalintii gacan ku soo weecdo guul awood leh nimcada tuubada u galiyo wuxuu baxasho soo kala guraba soo gadaal noqoyo gabaashu garoonku ka soo degay kiyo gees walba xambaarsan caloosha guntaday maalintii hooyadii gacalo isagoon marriinkeeda goynodayna soo gaadhin gabadhu jalaan jiray haddaan cidi ka sii guursan fariin gaar ahaaneed ayuu hore u gaadhsiinay gabaatiga markuu dhiibay sooriyadii gacalka kiig wuxuu ka siiyaa aroos geeska loo tumay gaadiid wixii yelintii geeshka maqanay digaaga honkii atiyo gulf hayaan moodo gawaaridii magaalada sinka la isii soo gelin hadduu sharaf ku gaariyo hadduu gubayo maalkiisa galbiskiisu waa 100 kun iyo gali sharafkiisa 100 kun baad dibriga badna maanta waa arki sanal ku marayo galbiskiisu waa 100 kun iyo gali sharafkiisa gibladii la maatay wixii guriga hoos yeelay ee gabadha loo soo sharaxay dahabku waa gaare sareeraha marka la guuraya ee marisi guuraya ee geer yar uun taabato ee gacantu hawshoonin ee sida garanti hurdada kula gadoomaya ee gogosha saaran milyoon guudka kor u dhaaftay barkimooyin wada geegsan iyo geesas iyo fooca duraaxadaha giirgiir kale iyo daaha guranaya muraayadaha gaashaaman ee gaar isugu eegto kuraasida ginkiman iyo fadhiga kabadiyadii guudka duraacadaha giirgiirka la diyaadaha guran haya muraadaha gaashaan ee gaar isugu eegto kuraasida ginkiman iyo fadhiga kabadiyadii guudka gidaarada la suray muunadaha la isii googooyay gudaha iyo casaan iyo madow gamaayadii leedka gulubada indhaha gaarsiday wada galeydhaya garaan foomka iyo fiidiyaha goor kastaba daaran afkiisiina garanay fanbaa loogu soo gaday telefoonadii gudaha iyo geedka iyo beelka gambaleelada yeedhaya garram malaynaya halka kadinka laga soo geliyay beerta gudihiisa gelinaa ku raaxaysatay geedihii ubaxa qaraaraha xareedii biyaha galal caleynaya naagtan bangelada la geeyin eegeyga joogta in gaari kala jiidan wadan guurki ka xumaayay turbaxaajii gedegede waa la soo galay inta laga rido xoolihii waa la soo guray gadaal wuxuu ku laabtiyay ma jiro googo sii hadhay tigidka u sii go'an leendeyn kale u galay gabadhii khamaarkay ka taal gurigii weynaayay waa gar ah
nin haysta haddu samada gaarsiiyo qof weeyalku kaga tagaa saaxu garabtaal leh gadaal waxay ka keentay wixii labada qoys gaara qof kasto garaaskaaga maal waa su'aal gudane ka gudbay cajiladaasi waa guurka xaajiye gobolladii kale ay noo hadhown haatan gelaynaaye cid kastaaba dhaqan gooni ay gaar u leedahay caadooyin gibinaa jiro la iska soo gale inkii gurigu hawleeyo guulka iyo dhaanka dareemada gugiyo waxay gurata cawskeeda kalaolkii waxay maydhax biyo geeda wacan diirto ee gogosha sii talato ee kabada loo gaafo gabdhihii horeba asalkooda bay sii gingimayeene tacabkooda bay geli jireen duulkana iskabae dalabtii hablahan soo baxee golofar doonaaya gabaldhaca laleeyahay midii guriga soo dhaaftay giraan baa wareegtay saq dhexe goorara gooladaha taagan guur looma waayina alaabtan la goyn karane maxaad gadi maxaad geyin maxaad gabadh ku soo hoyni halkay noloshu gaarsiisan tahay looga wareegeegiye jaamic legana oo cilmigu soo gabala xiiray ma yaqaan gidhiish iyo fadhiish koro iyo khaakhlayse waxaa loo goleeyay oo dhan buu guudka ka hayaaye muudhaqanka doonina waxay doonayaan garaye guurse lagama maarme haddii wax isu geegeeyo isagana girowd baa hortaal hayla soo gelini naagan ba jaban ma hayste ayuu ina tagaalaynin ama geed kulaylku wataa suuqa loo geliye iyadaa mid lala gaadayaa lagu gumaystaaye sidii afka gaadiid noqday gibisha saaraane marna gabadha lagu weyraxshoo gaawo dhiiqda lehe gaashaanka kii lagu dhugtay goosan kari waaye ganacsiga daxsoon sayladu toos u gelayaaye gobolnima u dhalashee ninkaan gadanin iimaanka gabadhiisu meeshay martaba gacalku waa u saane gaban yaroo isjeclaadeen hadduu meher ku gaw siiyo garab iyo wuxuu maal hayuu ugu gargaaraaye labadii garaad iyo aqoon goob ka wada joogta ilaahay sugeeya xalaal guur ku taabulee labadii iskuul wada gashay ee heer ka wada gaadhay guurkooda ayaa waxay wada gorfeeyaanba maalintay u gaadhay xarago dig uga siiyaane gudhii haddii cooshadii iyo geed la wada waato jacaylkii gadaalmaaxaye loogu tirinayay geyaxaha intoo laga furay godal ka maalaane filo dheer haddii ay galaan aqal yar oo gaaban gurigooda kooban caqlu garabsanayaaye noloshay garteen baa ku filan geediiyo hawle gelbiskoodu waa baadhi ay galab samaystaane noloshay garteen baa ku filan geediiyo hawle gurboodkay dhalaan sidii loogu gooyay sidii loogu gola xaaday gurboodkay dhalaan baan hadhow raadka gees marine haddaad adigu weli gaabis tahay guurku waa hodane ninba midhaha tuu gaadhayu goose leeyahay ana hawsha dheer waxaan u galay geedka caashaqee filmkaygu waa guur miyi iyo guur magaalabe kana caawa soo gala murtaan golaha keenaaye hadduu horumarkii gaabis yahay ku mucunaafeeye jeeroo gumaysiga la tiro guurma taabulee gabayaa haddaan ahay waqtigu waa iskurayaaye gudhurkii cadadu waa habeen waana kala gaare nin kastaa wuxuu go-anayuu gaaris leeyahay waxaan kala guraaya waa gogoldhigaasaa waxaan soo gudbinayaay waxaan kala guraayaad galaa gadaal ka arki doontaane geel haddii lasoo kala guro oo gaaxda laga doono godalku ku soo kala baxaa qorofku waa doore loo haddii lasoo kala guro oo giracas laga doono gusan bay ku soo kala baxdaa galuhu waa doore ari haddii lasoo kala guro oo gowrac laga doono gaarowdigu ku soo kala baxaa geedo waa farare farda haddii lasoo kala guro oo genye laga doono garmaamaday ku soo kala baxaan waa gamaan orode rag haddii lasoo kala guro geesi laga doono garashadu ku soo kala baxaa gacantu waa doore dumar haddii lasoo kala guro oo gaari laga doono gogashay ku soo kala baxaan gurigu waa doore gabdha haddii lasoo kala guro oo geedsan laga doono gol yartay ku soo kala baxaan golongol waa doore gacal iyo sakeeyaba hablaha wada geeyaankeena nin kasta ha soo kala guree guurku waa calafe qurux haddii lasoo kala guriyo taanka guri waaye iyadoo isugu soo gudha xamaro guud weyne garaaraha ku yaal baa jatiyo gaadalaafihaaye halkii ay goysaha wadnuhu ila gariiraaye markay socodka sii kala gurtaa lay gundhinayaaye oo lay gilgilayaa sidii laama geydhalehe kag waxaan idhaahdaa markaan goob ku kulanaaye sidii goray tallaabada markii gudubka ii dhaafto indhaheeda goodka ay dilay galalacdoodiye fallaadhahan ka dabageynaya gumuca liishaanka iyadana sunteedii gashoo geedkii soo ridayay anigoo u gaalgaalayo goosha ula saaran waatay gacanta baasi ku dhigeen geed nabsaan jabine gasiira iyo madheera iyo xabsaan gooni ku ahaaye gumadaha shakaal biraayay igaga gooyeene
godadkii madowdaa waxaan gula tallaabnaado gumaysigu wuxuu iga hayeen guuxa ku caweeyo gaasare libaax shaash laba gaadh ka hayn jiray galeyskayiba hiiliyo guul laye diray gaadii waraabada ka hiray gul fanbaaraaye isagay gargaaro fadhiya gee tilmaan culuse muxuu la orodka nimankii ku hadhay uga gaboodeene goobtay martaba joogay oo aan la garanayne waxa gedabka weyn looga dhigay garabadiisii abaalkiisa gudi maayo waan goyn karayne dadkeennaa guracan oo hablaha guliya dhaafsadee hadduu oday gadhoose ayiyeen caskugii baaqday oo baasha uu ageed sixire go-a ku soo laabo inanta uusoo guuxaba caasha loo gelinne geelnimaan lahayn iyo nimaan geniya daadaadin geesiga waqtigu ciilaye geeru socon waayey garbaduubay caashaqu marnaba uma garaabaane maqashee siduu qaysugaay leyla geeridee boodarina waa tuugad galay gaaladkii hodane iyadaa halkeedii gashoo leyma gees marayne gabaygan intaasuu marshiya gaafkan iyo caawa darmaantaa galeydeenaysa caashaqii galee iyadana booyaduwa xamara guuliweyne hadduu gaari meherkii ku dhacay gool macaankeeda gelbiskeeda waa xuurarcayn aan la gaagixinne mar haddaan garaysiyo ka furo gaadadiiyo naaska oo gacan togaaleeyo waa guda xariireeye kadii aabaheediiyo sidii hooyadeed gacdo gacmaha aysaystaan ahayn midina gaabnayne haddaan xaalka sii guda galo oon hore u sii gaadho garashii eelmaadeernimaa laysu guursadeeye xalaal baan ka soo wada goonay gabanadii sheekha gobkii layga beeray ku taal goboladiisii guntimaha bislaadee cas ee guudka iyo baarka hoobaantan ka soo goostay waa geedkii midhoweyne gabdhaheenna hoodada ayaan cidi ku gaadhayne duco waalid labadii guntaday guula taakuliye gayaan kale haddii laysku dhaco gacalku waa oode gelbiskii rasuulka iyo salliga dhaqanku waa gaare gacmo furan guddoon iyo salaan labada geesoodba xalaal baan ku soo guri galee gacallayaal hooya gelbis